tahay iyadoo heesii hore ay intaa kagu dhamaatay tan kuu saqataa waxa weeyaan heesta la magacaabaytaao yani sheekhi musheekha ayaa ka maqnoqay waxaaisley maanta waa maalin taarikhle cumar dhuu oo la baxay isaguna cumar mahdi ayaa halkaloo jeeda oo isaguna mulihii isagu baada qaadaa dhigaya baradaba balwataa waa Yeah, God.